Shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyay golaha wasiirada cusub ee Hirshabeelle. Wariyeena Liban Laki ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa aragtidooda ku aadan ka dhiibtay magacaabista golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaaw Xuseen. Shacabkan ayaa xildhibaanada ka codsaday inay meel mariyaan magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. In si wanaagsan loo sameeyaan u aragnaa, in magacaabisteeda ay sax tahay aragnaa, in dhinacyo badan laga fiiriyey oo madaxweynaha iyo ciddii oo tasuur kula saamaxayay inay macnaha ay wax la baarto ay iska fiirsheen, dhinacyo badan ay ka fiiriyeen. Anaga haddaan odayaasha dhaqan gobolka Shabeellada dhexana waxaan usoo dhaweyheynaa, aad oo aadan usoo dhaweyheynaa, waana ognahay oo gaar laba nimood ka muqsilsaa la yidhi, waxaa la yidhi qod haddaa ka yuubto qodaa kaa qarin waaga hal hadood wax siisan hal qayla kugu hayaa la yidhi, waa dhici kartaa inay qof iska juuqjuuqayso. Laakiin annaga ka dhaqan ahaan waxaan u aragnaa in meeshii laga rabay laga abbaaray la wanaajiyey, xildhibaanada gudahooda iyo macal bannaankaba laysku qaaday oo laysku diray, haba u bataan xildhibaanada. Annagana waa soo dhaweyheynaa, waxaan leenaa wada shaqayn wacan. Xildhibaanada Hirshabeelle waxaan ka codsaynaa markii madaxweynaha uu hor keeno warqadaas ay ku qoran yihiin golaha wasiirada inay ansixiyaan, ay luuqluuq iyo dib ku meeraysi ay iska dhaafaan oo si aqlabi lagu ansixiyo. Anagana hadda odayaasha dhaqanka nahay waan soo dhaweyheynaa. Waan soo dhaweyneynaa sidaad noo weydiisay su-aasha aad na weydiisay. Waan soo dhaweyneynaa wasiirada lagu dhawaaqay xalay muddo dharaan dhirinayay madaxweynaha. Madaxweyne keligiis maaha, nabadoonna waa yahay, muddou ku mashquulsanaay, khayr allaha siiya, xaliyu soo daadiyey. Waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, hambalyaan leenahay. Waxa ii soo haray wasiiradan rabaa hal kelmad inaan kula dardaarmo, warkayga waa gaaban yahay. Walaalayaal, xil baa qoorta laydin surin. 3 milyan dad la eg oo Hirshabeelle la yidhahdaa la rabaa inaad u adeegtiin, oo adeegayaal laydinkaga dhigay. Maahan inaad safar leeg ku jirtiin oo meeshaa laydinka waayay, inaad u shaqaysiin oo adinkana mas-uuliyadooda aad qaadiin oo laydinku la xisaabtama, intaanaa la rabaa. Golaha wasiirada oo lagu dhawaaqay waa soo dhaweyneynaa in wasiiradaas la dhisay ay wax qabtaan waddanka isbeddel laga arko ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha dad waa dhisay, waa magacaabay, laakiin asiga waxqabad lagama rabo. Dadkii la magacaabay waxqabad laga rabaa. Waxqabadkaasna waxaa loo baahan yahay in mid oo gobolka laga kaso, Hirshabeelle laga kaso, waxtarkiisa la arko. Mid oo loo baahan yahay waaye. Anaga haddii aan nahay odayaasha saaka magaansu nimidi, dhammaan aan dhinacyaha ka fiirinay waa ku qanacsanna. Waa iska jiraa qof un wax waaye, waxa iska sheegta suuragal waa. Laakiin hadda ayba tirada ka bateen Soomaali wax mooda deeqaan. Kii ay wax gafeen ha qanaco, malaas wax helaa anagaasa. Laakiin sida hadda madaxtooyada ama madaxweynaha iyo wixii la tashtibo sida ay wax u magacaabeen, haddii odayaasha nahay waa ku qanacsannahay. Arrintaas waa soo dhaweyneynaa. Wax dhibaato oo ka muuqda ma arkin. Laakiin qofka in la magacaabo waa fududahay. Ninkii wax magacaabay waajibkiisa waa guti, waxaase la rabaa in la shaqeeyo. Liban Cabdulle Maxamed, Liban Laki, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.